وحرون كعصوب سياسة دا سومالي لان حرون تحقرو رنتي دراسات كي حسبيغا معارض كي وداني ايو مانتا بوغداي قدوميا حسبيغا وداني حرسي علي حاكي حسن وحانا كورمير كاسي كمريي قيبها كلا دواني حرون تاسو كلا بحدا قدوميا حرون تاسي عبد الرحمن احمد علمي isaga ugu warbixiyay xarunta xuquurrintii daraasadka ee xisbiga wadani waxa ay ka shaqeyso iyo waxa ay u hayso xisbiga wadani waqtigan oo ay Soomaaliland doorashooyinka madaxtooyadii ururadu ku soo food loo yihiin xisbiga wadaniina qayb weyn uu ka yahay doorashooyinkaasi gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa gudoomiyaha xaruntaasi ka dhageystay xog kooban oo ku saabsan xarunta ugu dambeyntii gudoomiye Xirsi ayaa qaybaha kala duwan ee xaruntaasi qolqol u galay sidoo kale kormeerna ku sameeyay xaruntaasi waxa warbaahinta uga warbixiyay kormeerka gudoomiye Xirsi gudoomiyaha xarunta xuquurrintii daraasadka ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Axmed Cilmi magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Guun halkani waxa weeye xarunta xuquurrinta iyo daraasadka xisbiga wadani maanta waxaan ku soo dhaweynay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Xaaji Cali oo nagu soo booqday xafiiska oo taariikhdu maanta ay tahay 8/12 duhurnimo kaasoo aan fasilay xafiiska xarunta xafiisyadeeda oo xafiis walba wuxuu qaabilsan yahay iyo macluumaadkiisa oo maasha allah hambalyo iyo bogaadin buu iyo maano ayuu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga wadani